assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal halkani waa sm s t v kusoo dhawaada warka telefishinka s m s oodiin akhriyo aniguo abdixsaal guuliyada qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid a dowlada federalk somaaliya oo faahfaahayn hordhaca ka bixisay duqayn ka dhacday xadka kala qaybiya shabeelada dhexe iyo gobolka galgaduuda dowlada federaalk soomaaliya ayaa faafain hordhaca waxa ay ka samaysay duqeymo ka dhacay qeybo kamidah xadka kala qeybya gobolada shabeelada dhexe iyo galgaduud oo y iska kaashanayaan saaxiibada caalamiga ah ee dhinaca weerada cirka ka gacansiiya dowlada federaalk soomaaliya waxaana la tilmaamay in weerarkaasi uu ka dhacay ama howlgalkaasi xadka u dhexeeya gobolada galgaduud iyo shabeelada dhexe war qoraal ah oo kasoo baxay dwladafederaalk somaalia ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkani lagu beegsaday saldhigyo iyo gaadiid ay e lahaayeen al-shabaab sida kalena halkaasi waxaa la tilmaamay inuu kasoo gaaray khasaare kala duwan sida lagu yihi qraaka kasoo baxay dwlada somaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dawlada soomaaliya in ku dhowaad toban gaari ay ku jiraan laba nuuca loo yaqaano b j-ga oo ah gawaarida waaweyn ee xamuulka qaadi kare ee yudiida ee soomaalida u taqaano iyo e sidoo kale gawaarhi kale oo qaadkoodu uu ballaaran yahay oo ah nuuca toyota langaruser oo soomaalidu u taaqaano cabdidilaha iyana ay ka mid ahaayeen gawaarhida la duqeeyey ee xilli ay marayeen xadka kala qaybya gobolada shabeelada dhexe iyo galgaduuda waxaa la tilmaamay in dhammaan gawaaridaasi ay saarnaayeen in dagaalameel ka tirsan al-shabaab sida lagu yirhi qoraal ka soo baxay dowladda soomaaliya dowlada soomaaliya waxa ay dhanka kale sheegtay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorsheysan oo ay iska kaashadeen shacabka deegaankii sidoo kale hay-ada nabad sugidda sirdoonka qaranka soomaaliyeed waxaana la sheegay in howlgalkaani uu qayb ka ahaa howlgalada wejiga labaad ee dwlad somaaliya ku dooneyso in ay ka bilowda qaybo kamid ah gobolada dalka soomaaliya dowladda mareykanka oo soomaaliya u ballan qaaday in ay ka gacan siin doonto dagaalka ay kula jirto somaalia al-shabaab ku-xigeenka wasaarada maaliyada ee dalka mareykanka ee arrimaha waxaa loogu yeero argagixisada ninka lagu magacaabo bren nelson ayaa waxa u ballanqaaday dowladda soomaaliya inay xoojinayso garab istaaga somalia ee dagaalka al-shabaab ka dhan ah ay ka socda goba dalka soomaaliya brein ayaa waxa uu tilmaamay in dood soomaaliya ay ku jirto dagaal islamarkaana dadaalkaasi ay doonayaan in ay ku gacansiiyaan sida uu sheegay mer brein waxaana uu sheegay in uu u mahad celinayo madaxda dood soomaaliya mas-uuliyiinta kale ee qaybta ka howlgalka kadhanka al-shabaab sida uu sheegay waxaa dhanka kale la tilmaamay in shirka dib u heshiisiin balaaran ee goob joog ay ka yihiin arimahani ay tahay ujeedka ugu weyn ee la doonayo in arintaasi wa looga qabto waauudhanka kale tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee howlgalkani uu yahay sidii wa looga qaban lahaa ismarkan dooda maraykank ee kamid tahay dowladaha soomaaliya sida aadka uga saacido arimaha badan oo la xiriira dhanka horumarada waxa uu sheegay hadalkan xili madaxweynaha soomaaliya xasan sheeh maxamuud kulanula qaatay waxuuna warbixin ka siiyey wasiirka maaliyada ee dalka mareykanka isagoo sheegay inuu socdo dadaalka la doonayo waxa ntaas ku daray insoomaaliya ay dagaalkuid ashabaab waxana sidoo kale sheegay in kulanka ula qaatay madaxweynaha soomaaliya iyowli wasiirka maaliyada ee dalka mareykanka io arimaha argagixisada ladagaalanka inay kawada hadleen sidii soomaalia looga taageeri lahaa dhanka maaliyadda ku-xigeenka wasaarada maaliyada ee mareykanka aywaxa uu sheegay in markii uu la kulmay madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu kala hadlay sida dowlada mareykanka uga go-antahay garab istaaga shacabka soomaaliyd marnai somaalia ayaa waxa uu u tababaraa ciidamo gaar ah kuwaasi oo ah ciidamada lagu magacaabo ommaandoska danaba waxa sidoo kale mareykanka u soomaalia ka taageeraa dhanka istraatiijiyada iyo sidoo kale arrimo badan oo la xiriira dhanka maaliyada kulankay wada qhaateena ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dalka maraykankiyo muduxiinxasheekh maxamuud ayaa kulankooda waxa uu kusoo dhammaaday is afgarad sidii lagu sheegay qolaal ka soo baxay villa somaaliya madaxweynaha maamulka hirshabeelle iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa dadaal nabadeed waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka shabeellada dhexe ee halkaasi oo dagaal culus uu ku dhex maray labo maleeshiyo beeleed oo mudooyinkii ugu dagaalamayay halkaas waxaana labada beelood ay ku dagaalameen arimo lexri daaqsinka iyo dhulbeeleed halkaasi ku yaala madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe mudane axmed mayr makaraan ayaa waxa ay maalintii shalay gaareen burka diriimeed oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe deegaankaas ayaa waxaa gogol nabadeed dhigay madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheek axmed waxaana halkaas kusoo dhaweeye madaxwhi hore omaamed iyosido kale imaam dahir imam maxamud gas maamud a gas iyo ma-liyiin kale o ulankaasi ka qaybgalayadibheiiiintdeganadani ayaa waxa ka furmay shir dibhehiisiin abada beelood ee dhowaan ku dagaaamahaas waxana hakaasi dagaala ku dhex maray degmooyinka cadale iyo ragaceele oo wada tirsagoboka haadhe ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii loo soo afmari lahaa dagaalka mudada qaatay ee udhexeeya labada beelood ee walalewadaegaiibhiaaaaywa goobjoog ka ah odayaasha dhaqanka ee labada beelood iyo qeybaha kala duwan bulshada waxaan la filayaa in lasoo afjiro xalwarna laga gaaro dagaalka mudada ka socday halkaas ee labada beelooudheeeyay halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka sm s xaruntiisa dhexee muqdisho iminkana akhbaraadka dibadda dowladda singapor oo xukun daldalaal ah waxay ku fulisay sarawad demaji oo ah hawenaye sinaor ayaa waxaay fulisay xukunkii ugu horeeyay e haweynayey sagaal iyo toban jir ah oo jimcihii maanta daldalaadeedu labaad isbuucaani kuwaasi oo laah la xiriirinayo ka ganacsiga daroogada inkastoo lagu baaqay inay joojiyaan ciqaabta dilka ah ee dembiyada la xihiira daroogada balse arintaasi ayay ka biyadiideen xukuumadda singabura sarawadi demini oo afartan iyo aaa afartan iyo shan jir ah ayaa lagu xukumay dil sanadkii labadi kunieed iyo tobankii kadib markii lagu helay ka ganacsiga qiyaasta sodaniyoo graam oo horrikan saafi ah sida uu sheegay xafiiska dhexe eemaandooriyaha dalka singapura sharciyadda singapor ayaa waxay dhigayaan in la dilo xukun qofka lagu helo inuu ka ganacsanya daroogo ka badan shan boqooo graam oo xashiishad ah iyo weliba shan iyo toban graam oo horikiin ah anu taasi oo la tilmaamay in ay ka badan tahay sharciga waxa uu dhigayo maadaama lagu helay qiyaasta soddon iyo ko graam halkaa sharciga uu dhigayo hadii lagu helo shan iyo toban graam oo horweyn ah in la dilayo qofkii lagu helo isagoo darogadaasi ka gudbinaya gudaha dalka singapura dilka dijamaani waxa ay tibid laba maalmood kadib markii la dilay nin singabore oo lagu magacaabi jiray maxamed caziiz xusein oo asdacdiisa aheed lix iyo konton jira ahaa kaasoo ka ganacsanaya qiyaasta conton garaam oo horweyn ah taasi oo ah maadada si aad ah daroogo ah oo adduunka mamnuucka ah isticmaalkeeda xafiiska maanduoriyaha singabor waxa uu sheegay in labada maxbuus loo maray nidaamka cadaalada ee dalkaasi isla markaana ay jiraan raacfaanada in xukunada lagu rido iyo cusiyada cafiska madaxweynaha balse waxa uu sheegay in loo baahan yaha marka hore in arrimahaasi lasoo maro kooxaha xuquuqlinsaanka u dooda ayaa waxa ay sheegeen in singabor ay ku bulinayaan in ay joojiso xukunka dilka ee dembiyada la xiliira daroogada waxtar weyn aysan naqan karin in lagu joojinayo maadaama ay sheegeen in loo baxin ciqaab kale in qofka la marsiiyo oosan di lahayn xukunka dilka ee dembiyadda darogada waxay sheegeen inay jiraan cadeymo iso taraya oo aan waxtar lahayn sid looga hortegi karo loonaga baahan yahay in arintaasi ciqaab kale loo raadiyo dadka lagu helo darogada noocan oo kale ah in lagu fuliyo xukunka gudaha dalka singabura

Thank you.